Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka xuquuqal oo ah barnaamij aan uga hadalno arrimaha la xiriira dhinaca cudurka coronaviruska iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka iyo sidoo kale arrimaha kale ee Soomaalida quseeya barnaamijkan oo ah barnaamij aan mar walba ku eegno xaaladaha marka taagan iyo sida Soomaalida ay tahay in wax badan ay ugu ogaadaan ayaan maanta waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska iyo saameynta uu caalamka ku yeeshay iyo warbixinada soo baxaya oo ay ka mid yihiin warbixino la xiriira in qaar ka mid ah wadamada Yurub ay bilaabeen qorshayaal ay doonayaan in dadka lagu kala saaro isla markaana dadka uu soo rito cudurka coronaviruska kuwii qabay cudurro hore sida macaanka iyo cudurrada la midka ah hadda laga doorbidayo kuwa aan cudurrada qabin balse uu soo ritay cudurka coronaviruska. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrimahaasi iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ka mid yihiin ee ku nool wadamada reer galbeedka iyo kuwa waliba wadamada gaar ahaan kuwa Yurub iyo qaabka ay tahay in Soomaalidu ay iskula socoto oo wax badanna ay arrimahaasi ugu ogaadaan. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdudoon oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira asagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK maadaama qof walba gurigiisa uu ku sugan yahay oo aan la isku imaan karin sidaa daraaddeedna aan door bidnay sida bulshada ay u hesho bal arrimaha la xiriira cudurka iyo saameyntiisa in dadkan ugu soo gudbino dhinaca Skype-ka oo aysan noqonin in Soomaalida aysan wax warbixino ah helin. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa Injineer Axmed Warsame Abdudoon. Injineer, ku soo dhawo barnaamijka. Waa mahadsantahay Maxamed. Waa tahay Injineer, haddii aan ku bilowno bal arrinta la xiriirta dhinaca coronaviruska iyo warbixinada ugu dambeeyey, maxaa soo baxay maanta? بسم الله الرحمن الرحيم محمد أبو السلام يا غيارتا الدوان السنة والسلام يا سلام كدب دان سؤال شاد أصول نقضو حالدهم وكسي الدرى يا محمد ددك فنتي مارتي أقوانت الدروس الأولى arrimaha fayraskana way kasii digayaan in arrintaanu ay faraha kasii bixi doonto qaasatan wadanka Ingiriiska aad iyo aad baa la filayaa inay faraha uga baxdo. Maantay war uu soo saaray xogeyaha caafimaadku isagoo karantiin ku jira wuxuu sheegay in magaraysa xaaladdu ay kasii dari doonto. Waxaa la la-yahay qalabkii dadka neefsiga ee maarata ventilatoriyaashan hawada uu qofka ka caawimayey maadaama cudurka uu markiisa horeba aafaynayo hawo mareenka iyo sambabada. Waxaa lagu kaalmayaa marka ventilatoriyaal qofka hawada u socodsiiya si maarata kaalmaati ay u qaataan. Marka qalabkii waa la la-yahay, Ingiriiska qalabkaas uu soo daba yaraaday. Ingiriisku sidiisana wuxuu u muuqdaa waddan aan u diyaar garoobinba maad inkastoo cudurkan uu jiray ilaa iyo bishii December ee sanadkii hore la ogaa, haddana waxaad u maleysaa Ingiriisku inuu waddan diyaar u ahayn marka loo eego wadamada kale ee reer Yurub, maadaama isagu wadamadaas ay kaga horreeyeen cudurka. Haddana Prime Ministerkii baa la jiifa sidaa la soconno, waa loo dheeriyaa laleeyahay waqtiga uu guriga ku seexiyo raan lahaa. Taas waxay muujinaysaa in xaaladiisu ay aad iyo aad u liidato. Haddaan wax yar kormaro wadamada kale ee Yurub, saad u sheegtaba Faransiisku wadamada ugu dardaran buu kamid noqday. Inkastoo waxaas oo dhan laleeyahayba waxaa isku fuuqsata arrinta Maraykanka ka taagan. Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba digniino aad iyo aad culus baa kasoo baxaya oo ah inaysan haysanin qalabkii maaragtay dadka lagu caawiyi lahaa dadka qalab ku dhacay. Laakiin horta wadanka Jarmalka ayaad u maleysaa inuu cudurkan runtii uu xakameeyey, qaasatan xagga dhimashada. Dadka marka waxaa loo kala saaray istaraatiijiyada marka aan fiirino ama aan fiirinaba taktikada lagula dagaalamayo cudurkan iyo qaabka wax loo wado markaan fiirino waxaa loo kala bixiyey ilaa iyo saddex qaybood. Waa qaybta la yidhaahdo maarata sidayaasha, waa dad caafimaad qaba ordaya laakiin cudurkii sida. Qaybtaas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybta calaamadihii lagu arkay balse aysan waxba soo ridin weli, hindhisadii le, qufac le, aysan wuxuuna saa wax usii dardar weyn ahayn oo sidii hargab caadiya oo mild ah ay u muuqdaan. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qaybta uu cudurka kusoo baxay.
kuwaas waliba laba loo sii kala saarayo leeyahay dadkii caafimaadka qabay ee cudurku ku dhacay iyo waxaa loo kala saarayaa dadka cudurada kala qaba ee cudurku ku dhacay labadooda lafta waa la kala soocayaa sababtoo ah dadka cudurada qaba sida dhiigkarka sida maarata wadna xanuunka ma garanaysaa sida diabetikada colestrolka marka ayaga waa gooni dinara maxaa ka jira in dadka qaba xanuunada kala duwan sida macaanka iyo xanuunada lamidka ah haddii ay tagaan goobaha caafimaadka laga doorbidayo in la badbaadiyo qofka cudurada horey aan u qabin aan la noolayn xanuuno kala duwan oo hore islamarkaana cudurka uu soo rita coronaviruska oo keli ah baal aad iyo aad u fiican weeye maxamedo maalmahan wararkaas iyagoo tartiib tartiib bay usoo siqayeen dhagahana kusoo dhacayeen khaasatan waddanka Spain oo dagaal bahalkan uu ku hayo fara aad iyo aad u kulul ku hayo dhib weyna uu ka haysto ayaa waxaa la leeyahay inay haddaba gaareen heer ay yidhaahdaan qofka hadduu cudurro hore qabay ventilatorkii ama laguma xirayo ama waaba laga furayaho qofka caafimaadka qabay ayaa lagu xirayaa macnaheedu taas waxay tahay in dadkii la kala soocayo loo kala soocayo dadku qofka hadduu waayeel yahay in aysan ahayn maaratay ay priority ahayn ay maaratay muhiim aada usii ahaysan ahayn qofka caafimaadka qaba ee da-da shaqada ku jira uu maaratay ka yeelanayo laga hormarinayo ama qofka hadduu cudurro hore qabay oo rekoordkiisa waxay eegayaan medical historyga waxa la yidhaahdo taariikhdiisa caafimaad ayay asfaalku eegaya dadka xoogaa laga wada hayaa ayaa la eegayaa qofkan hadduu taariikh caafimaad hore lahaa baqalku waa laga furanayaa ama qof uga baahi badan baa laleeyahay oo caafimaadka hore u qabo bahalkan uu soo ritay ayaa lagu xirayaa kuwa dhallinyarada ah ayaa lagu xirayaa arrintaas in la kala soocaya way soo baxday isbaanishka way ka socotaa haddana waxaa laga sheegayaa waddanka ingiriiska laftiisa in bahalkiimarka dadka ajaaniibta ah oo markii horeba walwal aada u badan qabay wadamadan qaaradda yurub iyo amerika ku nool saameyn inta leeg ayay ku yeelan kartaa maxamedow walaac badan baa jira walwal badanna waa jira khaasatan dadka ajanabiga ah runtii waa qabyaalad waa nooc mirel qabyaalada marka baashu maaratay dadkan waa dadkii laga barto waa ka suurtowdaa midda kale waxaaba jirta oon hadda xaqiiqa u ogahay anigu layna sheegay dad badan oo xanuunkii qaba oo wacday maaratay hay-adaha caafimaadka in la yiri guryihiina ha ka soo bixinana waxyaabaha ugu daran maxamedo waxay tahay qoyskii hadduu qof isku arku soo dhaco odaygii ama hooyadii waxaa laga yaabaa kala kaxay ay fiicnaan laheed balse marka la yidhaahdo ha gurigiina ha ka soo bixinana de waa qoyskii o dhan buu bahalka saameynaya marka taas waxay ku tusaysaa in ma garanaysaa aysan wixii la tacaali lahaaba meesha aysan olin in ma garanaysaa culays fara badan uu hay-adihii caafimaadka fuulay oo aanay la tacaali karaynin wax ay u diyaargaroobeenna aysan ahayn runtii waxaa kaloo muuqata in ma garanaysaa taxadarkii loo baahnaa meesha uusan jirin marka walwalkaas waa jiraa khaasatan dadka ajanabiga ah walwalkaas waa jiraa dhegahaygana waa kusoo dhacayaan mar walba waa tahay maalmihii hore waxaa jirtay in wadamada talyaaniga iyo Spain ay ahaayeen labada wadan marka la eego wadamada Yurub aada dhimashada ay ugu badneed hadda waxaad u malaysaa in Faransiiska iyo Ingiriisku ay kusoo kordheen oo arrinta ay kusoo biireen oo dhimashadu sidoo kalena ay aada u badan tahay taasna maxaa loo saamayn karaa loo sababay karaa waxaa loo maxamed waa maqadsan tahay su-aashaa su-aal aad iyo aad u fiican waxaa la leeyahay talyaaniga hadda dadkii uu ku dhacaya waa soo yaraanayaan horta farsamada meeshaa taalla ee qaabka cudurkan loola tacaalayo inkastoo xataa dawo la leeyahay dawada kalarokinka la yidhaha aan malaariyada loo qaadan jira soomaalida aad looga yaqaano bahalka way caawisaa sababtoo ah malaariyada iyo cudurkani waana isku qandho waana isku mido way isku dhow yihiin waxa lg qofka dhandhankaa ka tegaya malaariyada waa saasoo kale malaariya hadday kugu dhacdo dhandhankaa kaa tegaya qofka marka waxaa lagu leeyahay qandhadiisa maadaama qandhadii malaariyada ay isku mid yihiin kalorkinka xoogaa wuu caawimayaa balse waxaa jirta su-aashaadan dib ugu soo noqdo matalan jarmalka oo kale jarmalku wuxuu sameeyey dadka caafimaadka qabay ayuu baaritaan u galay dadka o dhan buu baaray halkan ingiriiska wax wax lagu baaraba ma yaalaan runta marka laga hadlo xaqiiqaduna waa saas hadda hadaa tira inaan isbaaraan ra wa lgu leeyay isma baarista gurigaaga joog
talyaaniga waxa la leeyahay heerka ugu xumaad uu soo dhaafay dadkii mataqaana caafimaadka waa laga baaraa qofka markii la arko asagoo caafimaad qabo cudurkii sida markaba waa la karantiilaa si aan usii faafin waxa lagu leeya talyaaniga spain labadaba wuu soo yar tartiib tartiib ma garanaysaa dadka uu ku dhac ayaa yaraanaya markaas waxay suurtagelaysaa inta uu hayo in ma garanaysaa la xaydaabo oo kuwa lala tacaalo waxaa kusoo haray waddanka ingiriiska iyo faransiiska waxa weeye halka hadduu kow u yahay iyaga sida la saadaalanaya ingiriiska waxaa leeyahy meelihii ugu darraa waxaa la gaari doonaa saddex asbuuc soo socota ayaa dhibsada ugu badan imaan kartaa inkastoo maraykanka la leeyahay malaayiinba ilaa 2 milyan ayaa cudurkaanu magaranaysa la tegi karaa laleeyahay marka maxamed cudurku waddamada reer galbeedka weli ma usan gaarin dhimashada heerka la filayo balse waxaa laga yaabaa inuu kaba sii xumaadaba oo wax suurtagal ah oo siday wax u sheegayaan aysan wax u ahayn maxamed waa tahay maraykanka kale oo aada sheegtay dhibaatooyinku aada ayay u badan yihiin madaxweynaha maraykanka oo kale hadal uu yiri ayaa dad badani si kale ay u fasireen oo baraha bulshadao kale marka aad eegtid si weyn loo hadal hayaa oo ah tiradu dhimashadu inta ay gaari karto oo sii saadaaliyey markaad eegtid maraykanka iyo dhibaatooyinku siday u taabanayaan iyo dowlad weyn oo la aaminsanay in dhinaca caafimaadka wax badan ay ka qaban karto inay tahay maxaa soo baxaya runtii waxaa soo baxaya dadkan la yidhahdo conspiracy theorist dadka aaminsan in ay jiraan waxyaabo kale oo la qorshaystay waxay leeyihiin barnaamijka waaba barnaamij loogu talagalayo la rabo in maaratay populationka faraha ka baxay ama tirada dadka caalamka ku nool oo faraha ka baxda lagu yaraynayo oo maaratay waa waxyaabo ma garanaysaa dad ka dambeeyaan baa laleeyahay oo aysan ahayn wax rabbaaniyo iska yimaysa ahayn baa laleeyahay dad badan oo haddeertan 2 maalmood 3 maalmood ugu dambeysay waad la socotaan malaynayo social media waxyaabo badan waxaa ka jira laleeyahay G5kiiba hadda dagaal in la baabiiyo maaratay anteenooyinkoodii oo laleeyahay G5ku wuxuuba keenayba dhibaatooyin farabadan dadkiibuu kansar ku riday dadkiibuu mataqaanaa dilaya dadkiibaa maskaxda dhiig kaga furmaya dadkiibaa ma garanaysaa sanka iyo afka dhiig ka keenaya warkaana beryadhowata xataa waad isla socotaaho xagga iyo soomaaliya xataa gobollo laga qaylo dhaamiyo waxaa jirta laleeyahay dumarku way dhicinayaan maarata qofku iska qalalaya waxaan anteenooyinkaas markii nala ku akrakabaya waxaan socda marka waxyaabo fara badan oo laakiin aan si cilmiyana wax u macneeya ilaa hadda aanaan maqal balse aanaan maaratay xog saxana aan laga haynin oo waxaa jira laysla dhex marayo social media saa ugu dhex wareego maantana waad aragto social mediaba wuxuu yahay maaratay wax aan caadi ahayn sida facebooka whatsappka saas isaga soo daba dhacayaan informationadu wax laba kala garanay marka xataa waxa fake newska waxa saxda ah waxa la been abuuray lama kala garanayo marka runtii annagu waxaan isleenahay wararka officialka ee dowladda soo baxa soomaalida maxaa la gudboon xilligan soomaalida horta dhimashadu waa xaq waa la wada dhimanaya qadarta ebena waan aaminsano dad islaam ahaana qofku waqtigiisa hadduu dhamaadan inaanu waqtigiisa dhaafaynin oo malakumood muddo u taalowna waan ognahay iyadana waa intaba wax laga dhargsan yahay balse wax walbana waxay rabaan taxadar bay rabaan waxay cudur baa jira cudurkaa dadka wuu laynaya waan u jeednaa ragga aan naqaanay ayaa ma garanaysaa lasoo wada aasay dhibaatooyinka u waaweynu leeyay waxa wey cudurka maalinta kugu dhaco walaalna kuuma imaan karo waxaa laga yaabaa xaaskaagu kuuma imaan karo cudurro kuma soo booqan karto adig iyo xanuunsanoo keliga qol ku jira waxay u egtahay waa ciqaab kale oo caalamka dushiisa ah adig iyo dhibaataysan oo sariir saaran marka uusan walaalkaa ku imaan karin marka aysan ooridaadu ku imaan karin marka aysan wiilkaagu ku imaan karin marka aysan gabadhaadu ku imaan karin xanuun kaloo saacida ayay leedahay marka anugu kulle soomaalida waxaa la gudba baan aaminsanahay taxadarka in la badiyo in waxyaabihii dhaqanka noo ahay laiskula tacaali jiray sida maaratay lindharaanta iyo waxyaabaha maarata herkabka lagula tacaali jiray in lagula tacaalo ma garanaysaa jingerka bahalkan la yidhahda sanjabiilka freshka ah hadday ahaan lahayd maaratay waxyaabo badan oo maaratay dawaaha waxaa jira diinteennuna ay sheegtay maaratay axaadiis badan ay kusoo arortay in waxyaabahaasna la isticmaalo isla markaasa dhaqdhaqaaqa la joojiyo dhaqdhaqaaqa cudurkaa dadkaa fidiya cudurkaan hawa ma keento dadkaa fidiya qof aad la kulantay
قف أت سلانتي قف ميلو تات تابتي وحا يا كيري أنا وتلاتة واحد تاي هل حراضه هل جه حراضه عذر كان جريها هل وح حراضه هل الله يسكرم تيرو وحن وين نباريا وقت بليه وقت قدر وين نباريا والسلام عليكم ورحمة الله وتهي إنجنيير آدي آدي يادو ما سنتها هيدا وديال برامج كحوجال وأنا جهل ليني بالأرمها لحريرة عذر ككورونا فيروس كيور بحنادي وقدم بيجي inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka oo ah barnaamij maalin walba aan uga hadalno bal waxyaabaha la xiriira dhinaca cudurkan iyo saameynta uu Soomaalida ku yeeshay iyo dhibaatooyinkaasi sida ay tahay in Soomaalidu uga digtoonaato ayaa inta ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxa maanta ila falaqeynaya engineer Ahmed Warsame Abtidoon inta barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono waniga Maxamed Cabdi Salaad oo idin leh sida ayna badgaliyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh